gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu deeqo kala duwan gaarsiiyay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay gobolka Hiiraan. Wariyaheena Khaalid Al-Kacsi ayaa warkan mar kale inoo soo diray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulla Axmed Maalin Suufaro iyo xildhibaanad Farxiye Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta deeq raashin u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysay magaalada Beledweyne. Deeqdan raashinka oo ka koobnayd bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa waxaa ugu deeqay dadkaasi hay'adda bisha cas ee Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulla Axmed Maalin Suufaro iyo xildhibaan Farxiye Muumin Cali ayaa uga mahadceliyay hay'adda bisha cas ee Turkiga gargaarka raashinka ay soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysay magaalada Beledweyne. Waxayna ka dalbadeen inay sii wadaan gargaarka la gaarsiinayo dadka ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle iyo kuwa ku godoosan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada xarumeed ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne, isla markaana ay haystaan duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Tashkir ediyoris waxa uga mahadnaqeena runtii jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda u soo gurmada markasta la garab taagan dadkeena Soomaaliyeed ilaa maalintii abaarihii laga bilaabo 2011 ilaa hadda. Waxaan leenahay mahadsanidiin walaalo jira markay islaanimada ku dhisan taasi. Jasaakumullaahu khayra. Intaas kadib maalintii koow ay bixinayeen waa jooga runtii 1000 qoys la siiyay. Maantana waxay dhiibayaan 700 oo 1000 qoys ay maantana bixinayaan oo halkan ah. Dadkan waa dad kala duwan oo kasoo kala barakacay magaalada afarteeda dhinac. Runtii waxa waaye waxay u fiiriyeen sida loo kala daran yahay. Sida waxaan rabaa marka Turkish ma aragtay isha Red Crosska hadii ay gaari karaan xagga Red Crescent hadii ay gaari karaan oo ay tagi karaan halkaas iyagoo hoos maraya maamulka, iyagoo ma aragtay coordination-ka guud oo maamulka hoos maraya ayaa wanaagsan runtii in la sameeyo oo la qabtaa loo baahan yahay. Halkan waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda bisha cas ee Turkiga waxayna soo gaarsiiyeen oo maanta aan halkan dadka u baahnaa aan ku wareejinay raashin 1000 qoys oo dadkii ku soo barakacay fatahaaddii ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ama tuulooyinka la xiriira. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin raashinkaasi aad na soo dirteen wuuna soo gaaray. Waxaana soo gaarsiiyey wakiiladiinnii annaga garabkeena taagan. Waxaan ka xunnahay raashinkaasi 4-5 maalmood ka hor inaan qaybin u ahaa fursaddii aan ugu talagalnay iyo jaaniskii iyo dadkii aan la rabnay iyo sidii aan u maamuli lahayn si waxaasi ay ku si nabadgelyo ay raashinkaasi dadku ku gaaraan ku mashquulsanayn. Waxa intaa ka dheeriyay raashinkaasi waan guddoonay waa 1000 qoys raashinkii maaragtay lagu quudin lahaa ama bisha Rabadaan ama dadka hadda baahan ee geedaha hoostooda jiifa. Waxa kale oo intaas maaragtay noo dheeri ah waxaan ka codsanaynaa ama aan maaragtay insha allahu ka rajaynaynaa inay saacidaadoodu aanay ku ekaanin 1000 qoys. Waxaan u baahannahay musqulo, waxaan u baahannahay biyo la cabo, waxaan u baahannahay insha allahu raashinku dadka halkan ku soo barakacay waa dad 2,300 oo qoys ah, waa dad 240,000 oo qofood ka badan. waxaan u baahannahay barnaamijka caafimaadkan u baahannahay caafimaad loo baahan yahay dawada waa muhiim. Qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysay magaalada Beledweyne isla markaana maanta loo qaybiyey deeqdan raashinka ayaa kaga mahadceliyay hay'adda bisha cas ee Turkiga gargaarka raashinka ay ugu deeqday. Magacayga waa Gacale Maxamed Cabdi, waxaana loo siiyey 3 haaf, haaf sokor ah, haaf bur ah, haaf bariis ah, caag saliid ah. Hay'adda bisha cas oo na siisay Turkiga waa u mahadcelinay. Magan Alla magan Rasuul Ramalaanka Kariimka cimri iyo cibaado aan ku soona Allaha na siiyo, ayadana hay'addii jirto Allaha ka dhigo. Waa ku mahadsantihiin hay'adda bisha cas oo na siisay raashinka oo Turkiga qeyl Alla na siiyo. Waa ku mahadsantihiin waxaalisii haaf sokor ah iyo haaf bariis ah iyo haaf bur ah iyo caag saliid ah intaas alisii. Waxaa la dhahaa Kaamilo Cali Cilmi waxaa la siiyay bur, bariis, sokor, saliid. Way mahadsanyihiin, waxaan ugu mahadcelinaynaa raashinka si degdegta ay nagu soo gaarsiiyeen. Aniga waxaa la dhahaa Farxiye Qaliif Guure waa mahadsan yihiin bisha cas. Waxaan ku dhahay raashinkaanay na siiyeen qaxootiyaan nahay, ceel jaallaan deganahay, aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Khayr badan Allah siiyo. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Caalamiga Soomaali News, Beledweyne.